إلهي بقى محل له ورنتي ما أنت نو صورة جليي ما أنت هالكن إن أنا كل جي نصيب ويالنه فرصة دان أن دب أفورنه مددر كدب تعلوين كي قرنك وها أستان هي تاريخ dalka aan u lahaa runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ay noo tahay in aan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka u ah dad walba wuxuu leeyahay astaan wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeyaha yiraahdaan ama hero ha yiraahdaan oo dhinac walba ah runtii annagu hiirooyadeenna waa badan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u samaynay kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada wax badan u geysta oo wanaaga dalkan runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray waxyaalaha maanta mu'assasadu ay xoogga saarayso ay ku taahayso waxa kamid ah markay aragtay isbartiibada in meel loo dhisay markay aragtay rotationada in la dhisay markay aragtay isbitaaladii boos la siiyay markay aragtay suuqin boos la siiyay inay u istaagto boosas dugsiyada in boosas loo iibiyo loona dhiso barnaamijkaasna jadwaladii noogu jiraan insha Allah waxa la diiwaan gelin doonaa mustaqbalka waxyaalaha soo socdo dugsiyada quraanka boosas haysta boosas sharciya haysta sabar log leh in la diiwaan geliyo kadibna dadka muxsiniinta ahlu khayrka loo bandhigo maxaa yeelay maanta kaliya waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo arrinkaas loo istaago dadkii dhislaha way joogaan dhulkiina waan haysanaa laakiin maanta waxaan ku raali noqonay dugsiga quraanka ku yaal meel luuq 6 mitir aynu ku yaal masquul uusan lahayn masjid uusan lahayn roob hadduu dhaco dugsiga la fasaxayo raalli baa lagu yahay sheekh raalli buu ku noqday madaxweynihii raalli buu ku noqday wasiiradii raalli bay ku noqdeen waxgaradkii raalli bay ku noqdeen ummadii oo dhan raalli bay ku noqdeen isbartiibada waad aragteen 3 milyan oo dollar bal lagu maalgeliyay 3 milyan oo dollar bal lagu maalgeliyay dugsiga quraankana 100,000 oo dollar baa ku filan 100,000 ku filan boos weyn oo waascinta loo dhiso masaajidda gabdhaha meel ku weysaysta meel ku tukadaan wiilasha meel ku tukadaan loo sameyn kara 100,000 dollar Allah nafamsi maanta quraanka dadkii way soo iqbaaleen way u soo jeesteen waxyaalaha ilaahay na tuso waxa kamid ah hooyo 60 jira gabadheedii wiilkeedii inay quraanka baranayaan hooyo ijaazo qaadatay wiilkeedii qaatay gabadheedii qaadatay reerka oo dhan ku soo jiidaysay ilaahay subhanahu wa ta'ala na soo gaarsiiyay laakiin maanta waxa maqan